gudmar ku sameeyo anigoo waqtigana ilaalinaya sida qorsheenu ahaa maanta oo Arbaca waa maalin muhiim ah waa maalinteenu u madlaneyn inaan dhageysano aragtiyaha iyo afkaaraha xildhibaanada ee ku aadan cutubka koowaad oo ka kooban 9 qodob cutubka koowaad oo aad ugu muhiim ah haybta dawladnimada Soomaaliya oo nidaaminaya arrimaha ay ka mid ka yihiin diinta dalka sifooyinka muhiimka ah mabaadi'da asaasiga calanka sareynta dastuurka afka rasmiga ah xuduudaha jinsiyadda muwaadinka iyo caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa inta badan qodobadaasi lagu sameeyay toosin oo sidii uu markii hore u qornaa ayaa ama laga sii faahfaahiyay ama fahanka looga sii dhawaaday cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 9 qodob sidii uu asalka dastuurkaba ahaa 9kii ayuu haddana ka kooban yahay waxaa toosin lagu sameeyay dhammaan qodobada iyo 22 farqadood waxaa xusid mudan lagu soo kordhiyay 9 farqadood oo cusub oo aan ku jirin asalkii hore dastuurka sidoo kale waxaa la tiray 2 farqadood oo ku jiray asalkii dastuurka axkaamta lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah waan markii hore ku jirin reebidda diincayga hogaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka daryeelka iyo ilaalinta horumarka afka Soomaaliga iyo suugaantiisa buugga idin hor yaalla ka firkiisa ay ku qoran tahay soo jeedimaha wax ka bedelka cutubada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka kumeel gaarka marka la gaaro page-ka saddexaad ama bogga saddexaad wuxuu u kala qaybsan yahay 3 qaybood qaybta baasha bidix waxaa ku qoran asalkii dastuurka kumeel gaarka qaybta dhexda waxaa ku dhigan soo jeedimaha wax ka bedelka dastuurka uu soo diyaariyay guddiga madaxa bannaan uuna ku raacay guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee idin hor keenay baasha midig waxaa ku qoran faalladaas oo ugu tala galay meelaha isbedelku ka dhacay ama farqadaha soo siyaaday in faallo uu helo qofku u faahfaahinaysa maxaa kalifay isbedelkaas ama maxaa kalifay in la soo siyaadiyo farqadaas anigu aaminsanayaa dhamaantiin soo wada akhrideen oo ka dharagsan tihiin waxaan maanta filanaynaa waa inaa nagu dartaan aragtiyihiina oo aan anaguna noodgaraysano ma filanayno su'aalo badan in hadday ka maarmi weydo meelaanu faahfaahin ka bixinayno mooyaane waxaanu rajaynaynaa qof walba aragtidiisa kii nagu taageeraya soo jeedimahan soo jeedinay kii aragti ka duwan qabaa inuu maanta halkan ka muujiyo oo aanu dhageysano annagoo kaalmaysanayna guddiga madaxa bannaan ee uu gudoomiye abukaate burhaan hogaaminayo dhammaan waxaan qaban doonaa maxdarka annagoo duubayna qorayna si aanu hadhow ugu soo daro nuqulka kama dambayska waa mahadsantihiin